sida aad u jeedid buu waxaan hayaa shaqadii ragga qaban jireen. Waxaan ku dhiirida anigoo dumara inaan qabto, waana aaminsanahay inaan qaban karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay wax bartaan, inay dadaalaan, inay shaqooyinka gacanta laga qabanayo ay bartaan, sida korontada inay bartaan, inay makaaniki bartaan, construction-ka dhismihii inay bartaan. Waan ku dhiirigelinayaa inay pilot noqdaan, inay aaminaan naftooda ay wax qabsadaan, inay rag keliya ka harin ayagana soo kor istaagaan, kasii horumaraan. Aan ku dhiirigelinaa ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.